Dr. Abdirahman Mohamed Abdullahi Cirro iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayay ayaa maanta taageerayaal kumanaan oo taabacsan xisbiga mucaaradka ee wadani kala qayb galay ololaha doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Maalintiisa koowaad ee xisbiga wadani uu lahaa maanta fagaarayaasha magaalada ku soo bandhigay Dola Tuska. Guddoomiyaha iyo taageerayaashan oo suuqyada dhex lugeeyay ayaa waxay gabagabadii isugu soo biyashubteen xilliyada magaalada Gebi. Guddoomiyaha xisbiga Abdirahmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, xogeeyaha guud ee xisbiga Khadar, afhayeenka xisbiga ay kala hadleen taageerayaashani waxayna yidhaahdeen: halkan madaxweynuhu wuxuu ka yidhi cid waliba waxa qabata waa la garanayaa, waa run markhaati furaya waa runtiisa, wasiir daakhili buu soo ahaa, wixii uu Gebi la ka yeelo waa la garanayaa, wuu soo qabtay. Wasiir daakhili buu soo ahaa gobolka saaxil iyo berbera cigaal markuu noolaa, wixii uu ka yeelo waa la garanayaa, wuu soo qabtay. Maantana waad ogtiin oo sanadka afraad buu marayaa, waxa laala wuxuu qabtay uu dadkaa soo hordhiga ma leh. Wixii uu ka tagay mashaariic ahaan siiraayo mujaahidkii weynaa, ninkii siyaasadeed rug cadaadiga ahaa, waynu u ducaynaynaa. Wixii mashaariicdii uu ka tegay ayaa muuse iyo yaroo ku xidhani ay jiif oo jaq ku hayaan. Shalayt hore waxaan dhacday madaxweynihii qaranka oo astaantii qaranka ahaa oo ummadda u dhexeeyey, marka la arkay inuu xisbigii kulmiye ummaddu nacday ayaa qasrigii madaxtooyada laga soo kaxeeyey oo layidhi madaxweynow noo gurmo. Madaxweynihii baa la soo kaxeeyey. Taasi waxay daliil u tahay xisbigii kulmiye inaanu waxba islahayn oo waqtigiisu dhacay. waxa kaloo madalaha ka hadlanay saaxiibkii Cabdillaahi Cukuse qolada kulmiye, waxaan leeyahay ama Cabdillaahi Cukuse soo kaxaysta ama Cabdillaahi Xaajigii BBC-da ka shaqeynaya soo kaxaysta, codka iyo cududa cirra haysta ma caabi karaysaan. Gabiilay nin iskama lahay waa la isugu yimi. Gabiilay hadday cid xubnayd cidu ma xidhnaan doonto, waa magaalo lagu tartami doono. Maantaanay ka muuqataa waanay ka muuqan doontaa. Gabiilay ma noqon doonto insha allah magaalo qabyaalad ku xoreysa, ee waxay noqon doontaa magaalo horumar iyo waddanka cidda hore u kicinaysa ku xoreysa. 2002 halkan maanu ka ballan qaadnay inaanu gobolka Gabiilay gobolnimadiisa xaqiijino, hase yeeshee dadna maydaan dooran ilaa 2002. ciddaha dooraysayna waxba kamay qaban, waa 20 sano dhowdhow. Laakiin waxaas le way soo dhowdahay isbeddelka Somaliland ee khayrka qaba iyo gobolnimada Gabiilayba iyo rajada shacbiga Somaliland-ba waa xisbiga Wadani. Guuled Ali Ibrahim Kacse, Sab TV, Gibli. Qoonmaal, Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.